dhowaan ayay ahayd markii xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho kaasoo uga hadlayso xinaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba shirka jaraa'id oo dhowaan ay u dirtay baaq madaxda qaranka Soomaaliyeed si ay u furaan xinaanshaha wadooyinka ayaa arintaas waxa ka aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka reer Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyay furitaanka wadooyinka la furay iyagoona u mahadceliyay xarunta tala soo jeedinta sida ay ugu gudbiyeen madaxda qarankuna ay ka aqbalay xarun soo jeedin Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay barnaamijkaas ugu dadaaleen ku hadalkiisa madaxduna inay ka aqbasho waa loo baahan yahay. Wadooyinka in loo furo habeen imaan annaga dad xoogsata ahaa nahay, dad reed masaakiin ahaa nahay, burbur badan ayaan soo marnay. Marka waxaan u baahan nahay in wadooyinka loo furo oo madaxweynahana uu hadal go'aankiisii uu hirgalo. Asalaamu calaykum, halkan waxaan ugu mahadcelinayaa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Haddaan nahnay dadka xamaalatada ay ku shaqaysato bajaajka, madaxweynahana gaar ahaanna waxaan leenahay amarkii uu warkii uu ku hadlanay fariintiisa waana soo gaartay. Waxaan ka rajaynaynaa warkiisa inuu ka dhaweeyo insha allah. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Culow, ahna arday ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Aad bay u mahadsan yihiin xarunta tala jeedinta Soomaaliyeed oo samaysay raayo aruurin ku saabsan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, taasoo dadka Muqdisho ku nool saameyn adag ku yeelatay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu ku mahadsan yahay taladii ay soo jeediyeen oo ka aqbalay kuna amray ciidamada in wadooyinka ay furaan isku socodka magaaladana mataqaana siisa hore oo ku soo laabto. Haddii aan nahnay ardada wax ka barata magaalada Muqdisho, wadooyinka magaalada Muqdisho waxaan ku qabnaa dhib aad iyo aad u fara badan. Tusaale ahaan, marka aan ka imaado xaafadeydii oon goobtii waxbarasho aan u socdo waxay ugu qaadataa ugu yaraan hal saac inaan u socdo. Mararka qaarna waxaa dhici karto inaan 3 gaari 4 gaari aan u soo raaco goobtaa ka baranaayo oo wadooyinka ay xirmaan. Federaalka gaar ahaan waxaan u dirnay madaxweynaha iyo waxaan u dirnay ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, annaga oo u bayaaminayno arrinta ku saabsan iyo dhibaatooyinka ka yimid iyo xalka loo heli karo wadooyinka furitaankooda. Waxaan ka codsannay in wadooyinka la furo. Madaxweynaha safar ku maqnaa markuu ka yimid shirkii ugu horreeyey oo guddiga amniga qaranka uu la yeeshay. Waxa uu u sheegay in cabashada soo gaartay isagoo tixgelinaya awgeed in la furo wadooyinka 8:40 oo soo socota uu u qabtay arrintaasi. Runtii aadan usoo dhaweynay ka xarun ahaan, dadweynuhuna aad usoo dhaweeyeen, waana loo riyaaqay go'aankaas madaxweynuhu u qaatay. Haddaba annagoo ka jawaabayno go'aankaas, xarunta tala soo jeedintu waxay qaadatay in ay go'aankaas ka jawaabto, waxaana qoraalka ku saabsan arrintaasi noo jeedin doono wasiir hore, xildhibaan hore Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, oo qoraalka ay xaruntu soo saartay jeedin doono. Mahadsanidaan ambaashatoore. Waa sida uu ambaashatoorka u sheegay, xaruntu mar walba dabagal bay ku samaynaysaa. Xaruntu mar walba waxay dabagal ku samaynaysaa waxyaabaha jira, iyadoo oo mar walba dhinaca positive-ka ka eegaysa, sidii wax ku hagaagi lahaayeenna ka shaqaynaysa, talooyinna ka bixinaysa. Sidaas daraaddeed, xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay mahad ballaaran u celinaysaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Go'aankii uu qaatay oo naxariista lahaa kuna saabsanaa furitaanka wadooyinka xamar, taasoo xaruntan ay horay uga hadashay 16-kii bishii 7-aad ee sanadkan, waa bishaan hadda lagu jiro 16-kii. Waxay kaloo xaruntu u mahad celinaysaa ciidamadii u dhabar adeegay sugitaanka ammaanka. Sidoo kale waxay xaruntu mahad u celinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan
kuwa ku nool gobolka Banaadir oo muujiyay dulqaad iyo karti Soomaalinimo intii ay socdeen howlaha xasilinta. Xaruntu waxay ka codsanaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sugidda ammaanka dalka. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.